halkan oo ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxa sanad walba ka dhaca carwada buugaagta ee caalamiga ah ee Hargeysa waana sanad walba waxa la soo martay qaada wadan gaar ah iyadoo dadyo tiro badan in ay ka soo qayb galaan hadaba intan carwada la gaarin waxa ka socda xarunta tababar kala duwan kala ah qoraal curinta toormoon iyo sidoo kale sameynta filimada sanadkan waxa lagu soo kordhiyay tababar cusub oo lagu baranayo alaabaha hidaha iyo dhaqanka haday tahay alaabtan aan hayo ah meedhax sida ay sheegeen macallimiintu laga soo deeray mid ka mid ah dhirta ka baxa dhulka Soomaalida ahaana geedka loo yaqaano galoolka iyo sidoo kale heesa hawleediyada waxa sidoo kale halkan lagu sameeyay xarka ay sameeyeen ardayda halkan ka soo qayb gashay ee tababarka qaadatay waxaan la rajaynayaa marka uu tababarku dhamaado in ardaydii halkan tababarka ku qaadatay ay sameeyaan aqal Soomaali dhameystiran laakiin sanadkan waxa cusub saad sheegtay oo aan aadna runtii ugu hanweynahay kuna faraxsanahay ee tababar ah sidii dadka loo bari lahaa dhaqanka iyo hidaha alaabadii aynu u lahayn sidii loo sameyn jiray laba arrimood baan ku leenahay ta koowaad waxa weeyaan farsamo aad u qiimo badan oo kasoo jeeda aqoonteeni ab ogaaga ahayd aqoonta afka qalaad indigenous knowledge lagu yiraahdo oo ah waxaynu farsamo aynu lahayn oo lumaysa markaasi aan farsamadaasi u lumin in meel la dhigo oo jiilasha soo socda loo gudbiyo taasi waa ta ugu muhiimsan ee ah inaynu kooraskan qabanay macnaha jiilka iminka waaweynaaday ee farsamada kasii baxaya ee garanaya ee weli gacanta ku haya in ay gudbiyaan maaha oo keliya sida farsamada loo sameynayo laakiin waa habnololeed isu dhammaystiran waa hees hawleedii waa ismaaweelintii dumarku marka ay cawska sameynayaan waa laga bilaabo xadhigga suufistiisa iyo soo goynta dhigta ilaa iyo inta aqal Soomaaliga la dhammaystirayo intaasoo dhan tabayii la marayay iyo sidii ay maartay xirfada dumarkeenu ay lahaayeen loo qaban lahaa kuwa soo socda jiilasha soo socdana loogu gudbin lahaa ardayda waxa aan ku baray xarkaha ayaan u dhiibay ardaygiiba mid waxa weeye xig baa la yidhaa xiggaas miyi iyo magaalaba wuu ka baxaa waad soo qaadaysaa waad soo goynaysaa waad tumaysaa marka dambena waad xigaysaa kaasoo maydhaxdaasoo xiggaasoo cad baa kaaga soo baxaya dabadeedna muunada hidiya dhaqanka ayaa xarigaa cad lagu xidhaa muunada hidiya dhaqanka ayaa lagu xidhaa kani waa kan isaguna waxa la yidhaahaa galoolka waa geedka aan ku tusayo aqalka oo dhammi inta uu leeg yahay ilaa dhigo ilaa mid kasta kaasaa lagu sameeyaayo horta xukuumaha tan waxa la yidhaahaa masay ayaa la yidhaahaa iyana waxa weeye galoolka laga sameeyaa aakhir ha dhowto marka iminka waxoogay joogto haddana waan furfurayaa saasaan u furfurayaa siyaasan halkaa ugu qabanayaa halkaasaan geediga kaga soo qabanayaa sidaasaan u samaynayaa intaas waxay noqonaysaa duf gankii kibidda ayay noqonaysaa halkan waxaan ku barayay qalabaad aad u cajiiba ka mid tahay hidiya dhaqankeenii aynu u lahayn hidiya dhaqan ka mid tahay aloolada sidaa loo sameeyo gibdaha saa loo sameeyo cawsaska saa loo sameeyo samsafaha loo talo ayaa ka mid ah war cawskan ou sabool diiday hoyaal inaan suuqa lagu dhiginay hoyaal sodon lagugu baayicinay hoyaal oyaa sameeyey lagu odhanay hoyaal wanta wahay walaalo magacayga waa muniir mawliid muse
walaal maanta waxaan baranay sida loo soo hoo meydhaxda iyo sida loo soo hoo xiga. Sababta aan u soo dalbaday waxa weeyaan maadaama aan nahay dad Soomaaliya oo iyaga hidiyi dhaqankana ku jira, waxaa igu soo kalifay inaan barto hidiyi dhaqankii kabadii iyo waxyaalihii lamida oo la baranayo.